Brahad. Shaitan qui a tué ton roche, dis le maître jusqu'à quel. Shaitan qui a tué ton roche, dis. Go DY Arakti. You have the man in the budget, so to. One for it. What how are you going to? Hey, sir, she's not bad, better. Not better. Oh, I'm gonna feel better. سؤال كلا دفتو واحد سؤال تجريسين هذيك أو لكن مجرى بهاي السنسي كاميرا بقدرش إنه واحد عاي أو لياب كوه لكن ده كان لسه بدي ويد عن ما بركة معنا سؤال يقول عم صفني كان معقول ما هو كده ما هو كده كبير يقول عن سؤال يقول عن واحد جدا لكن توصل أول إن مرة صفني كده إن شاء الله ما نفكر كنا عوان ويا هاي اليوم فكنا دورة كلها هاي أبتعي وحالي لما معنا كأجيب وهاي هل هي سوق الليل أم كتور كتاب الزبلان أو كتور كوري ميلا جوغا بادي موغنو ميلا تاغي ومراي ديجيغا ايضا موسيقى على طول فنانك انا الله صعبيرو بقول بوين بعد هرتا دي سواسوها بسنة سا waa yaa inta waxa la sanayo su'aal aan qabaa wiilasha ma koor maraa mise gabdhaha gacan taar taaga wiilasha gabdhaha وحالي لا بقول كي بالطبن محلا يجري لها إنها هذا الشيء كو قولي دعيها الشرف وهو كحتى عيها بلا يوليشان والاتماع من مدو عليهم ملاحيز ودو كالله كالله هو المركة دو قلو في عيني لكن سؤالا ما شتالو عيها نفس ملا قبلها سيكا لفي عيني سأساس معهم قاري يوحمد سيك الله something على يوم ليك رأي وحبا يجلو مركة سؤال بدن أو ما شتالينا يجلتو قبلهم ما أعد وحلصوا بتي توك توك نواجه وان قبرده ذا جوغاني بل عدين توحل إلى الأعد ومت السلام ما شاء سؤال كتاين تاي قبلها عرضك قدودين يكون عرضك مدو جاوبتك بل عدين توك في عام كيف دام سعيد مدو مدو ميا حتى قدودين تهاز كو قصنا عنده ولاي ورقا عبتين سؤال شو بلشة قدالة كتير قدوها وقصنا سعيد الناس على قدس يا قصنا سعيد مدو جاوبتك الله سعيد مركلا قبلها نسكوية
kaa kalena sidii si leeg baan ku samaynaya. Soo kii aan labadiiba waan ka cadhaysiiyey soomaa iyana qabo waayahay labadiiba waa laga cadhaysiiyey waa la luxay la luxay waa isbuufiyeen luqadda fahmsine marka kii aan ka xanaajiyey isla markiiba waan furay wakaa adiga arka wuxuu sameeyey macnii ficil qaldan wax muwafiican buu sameeyey waa may sooma waa isla markiiba markuu ficil sameeyey uu hadlay tusaale ahaan ka soo qaaday markaynu afkiisii furay markiiba waa kaa wax qaladaba ka yimi meesha kan intii aynu kan kale ka cadhaysiinayna uu iska degay cadhadiis way ka baaday waa nin wanaagsan weeyaan ama gabadh wanaagsan soo waan furay waxba muu samayn waad arkaysaan soo maa markaa tusaalahay waxa weeyaan markaad haraaqdo isla markaaba waxba ha samayna ficilaa samaynin deg horta go-aanna ha qaadanin haddii aad qaadato go-aan go-aankaagaas wuxuu noqonayaa kaugu qaldan inta badanna dardaarannadii uu rasuulkeenu bixiyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd inuu rasuulku ku ducaysan jiray allaahuma waffiqnii limaa tuxibu watardaa ilaahay waxaad waafajisaa waxaad raalli ka tahay adiguna aad jeceshahay shayga towfiiqda leenaa waafajinta wax hawl yar ha u qaadanin markaad tiraa ilaah waxaay waafaji wax hawl yar ha u qaadanin sheeke yaro faniyo idinka qoslin doontaan idinka sheekeynaya badanaa laga yaabaa inaad maqasheen waad maqasheen ninka juxa leenaa soo maa juxa ma ninaan garan baa idinku jira juxo waad maqasheen ninka juxa loodhan jirayba waxaa dhacday waqtigii haaruuna rashiid qisadu waxay gudbinaysaa shayga waafajinta leena markuu ilaahay wax ku waafajinayo waqtigii haaruuna rashiid bay qisadaasi dhacday waxaa dhacday in yaraas dhegaysan abliis waxaa dhacday juxa loo yeedhay nin baa yimi cilmi falaga aada u yaqaana aan hadlayn laakiin tilmaamo keliya bixinaya kadib tilmaamaha igu fahma ciddii aan igu fahmin waa yeelkadeeda waa la fahmi waayey tilmaamihiisii juxay qaar soo qabteen juxana wuxuu caan ku ahaa maad iyo qosol si looga maadsadaa meeshii loo keenay juxe ninkiibuu dabeetana ninkiibaa juxa markii laysor fadhiisiyey buu ninkii sidaa yidhi saasuu yidhi ninkii markaasuu juxana sidaa yidhi wuu yaabay ninkii siduu ku fahmay haddana seerkal buu sawiray goobo juxaneed soo kacay buu seerkalkii liid dhexda mariyey line buu dhexda mariyey markaa seerkalku wuxuu noqonayaa laba qaybood soo maa laba qaybood buu seerkalkii noqday haddana ninkuu soo kaco seerkalkii liid kaluu dhexda mariyo afar qaybood buu ka dhigay juxa isneyntu soo kacay ayuu seerkalkii afarta qaybood ahaa saddex isku furay markaasuu seerkal yar iyo seerkal weyn ayuu noqday kadibna ninkiibaa sidaa yidhi ninkanun bay fahmay intii aan arkayay qof ninkiibaa la yidhi muxuu kugu fahmay juxa uu iska tegay ninkina uu iska tegay ninkiibaa laga daba tegay waxaa yidhi ninkani muxuu kugu fahmay wuxuu yidhi wuxuu igu fahmay waxaan laba ilaah baa jiraa wuxuu yidhi annagu muslim baanoo ilaah keliyaa jira waa juxee nin kale midhka ninkii orana saasuu lahaa dabeetana markaasaa aan ku yidhi dunidu waa seerkal markaasuu yidhi waa laba ayaa u qaybsantaa waa kii leyn dhex mariyay yidhi waa bad iyo beri dabeetana msuu soo kacayo markaasuu markaasaan anigu afar qaybood ka dhigay isna saddex qaybood buu isku furo wuxuu yidhi saddex meelood waa biyo meelina waa beri juxaa laga daba tegay haddaba dhibaatadu halkii ka taagantay waa juxe juxow ilaahay baa ku waafajiyeye ninkan kala dariiq baad maraysan islamaba idaan haysanba juxaa lagu yidhi waariya juxe ninkan sideed ku fahantay juxaa dabeetana wuxuu igu yidhi farba laba farood baan indhaha kaaga soo saari buu igu yidho anna far baan labadaba kaaga soo saari baan kuyidhi macnihii ninkiin halkuu ka hadlayn juxa halkuu ka hadlayay ismaba lahaba wuu soo kacay dabeetana wuxuu yidhi gaajaa nagu wareegsan waa seerkalkii gaajaa nagu wareegsan anna waxaan yidhi bartankaabayna kala jarteyba gaajadu waa kii liidka dhex mariyey dabeetana gaajadii buu qaybiyo afar meelood ka dhigay laba meelood iyo laba meelood laba meelood qaata buu yidhi may waad naga badantay haddaad kristan gaalatiino saddex meelood ku qaata annaguna meel baan qaadanaa macnihii tawfiiq ilaahay baa ninkan horta waafajiyey laakiin labadooduba halki kala marayeen nina bari buu socday de nina galbeed islamee haysan marka allaahuma waffiqnii daa'iman waxaad tidhaahdaa allaahuma waffiqnii limaa tuxibu watardaa ilaahow iwaafaji waxaan qabanayo iwaafaji mar walba waxaad jeceshahay waxaad raallida ka tahay taasi waa mid waxaan jeclaystay horta ciid mubaarak dhammaantiin waxaa qadciidii ahaya ma leedihin kun shilin baan u baahanay kun shilin oo keligaan u baahanay aad baad umahadsantay ninka odayga waa xaqaliidkiisiiyo waxaan jecelahay run ahaantii kunkaashina horta muxuu ii goynaya muxuu ii jaraya maxaan ku gadan karaa
hanjo waan ku gadan karaa soomaa soo hanjo kuma gadan karo kunkaashin hanjo waan ku gadan karaa eeg abda kunkaashin hanjo in ka igoyega kunkiishin saasaanari waan macnihii waan toochargareeyey waan cabbuliyey waan dilay wax kasta waan ka yeelay waan ku tuntay haddaan doono waan ku istaagay kunkiishin abda eeg u fiirso iminka wax ma ii jaraya kunkiishin wax ma ii goynaya waxbuu ii goynayaa ilaa hadda qiimihiisimuu beenay sidaa la ajligeed wax kasta oo kugu dhaca haddii lagugu tunto hadduu waayuhu dhibaato kusoo gaadhsiiyo hadday wax kastaa kugu dhacaan ma kunkaashin baad ka liidataa qiimihiisii waayi waaye qiimihiisimuu beenay iminka weli kunkaashin waay qiimihiisi weli wuu taagan yahay macnihii isku day mar kasta wax kasta oo kusoo gaadhay inaad ka gudubto ha ka liidanin kunkaashinin qofka kunkaashinle wax walba ku sameeyey een haddana qiimihiisii waayin een haddana wax ku gadan kara maanta waxa weeye een uu ka liitaa qofka wixii ku dhaca ay reebaan ay nolosha ka reebaan ha ka hadhin wax kasta oo kusoo gaadha mar walba ha ka hadhin isku day inaad mar walba kasoo kabato insha allah intaa waanan een waxaan uga jeedaa dhiirigelin